kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee rugta TV odaalaba kala socotaan wararka soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Arrinta faraha ka baxday xiisadda dalka Ruushka iyo Ukraine oo loo toogayo dagaal daqiiqad kasta qarxi kara xaaladda faraha ka baxday. Ruushku xuduudaha soo dhoobiyeen ciidamadii ugu badnaa abid Mareykanka ayaa wadnaha farta ku haya. Dammada ugu tunka weyn ururka NATO na aad ayay isugu dayaan inay arrintan qaboojiyaan, sida Faransiiska iyo Jarmalka oo weliba iska dhigaya dhexdhexaad isla markaana aad mooddo inay gacansaar weyn la leeyihiin dalka Ukraine, kuwaasoo iska caddahay dagaalka geli doonaan haddiiba uu Ruushku isku dayo inuu duulaan kusoo qaado dalka Ukraine. Shacabka Ukraine ayaad mooddaa inay tababar xoogan ku jiraan caruur iyo ciroole intuba, waxayna diyaar u yihiin inay iska caabiyaan cid kastoo kusoo dhiirata weerar ka dhana dalkooda. Ruushka ayaa ciidamo iyo weliba hubaado culus kusoo wada xuduudda dalka Jarmalka, isla markaana aad mooddaa inuu wakhti walba diyaar u yahay inuu weerar qaado, aadna loogu toogaya. Balse Ruushku ilaa haatan kuma dhawaaqin dhankiisa wax dagaalaha uu qaadi doono. Aqalka cad ee Mareykanka waa Biden ayaa horaantii ka digay dagaal kasta oo Ruushku qaadi karo, balse waxaad moodaa Biden inuu walaac badan ka qabo dhuumaha shidaalka ee Ruushka, isla markaana toos yimaada dalka Jarmalka. Mareykanka oo walaac badan ka qaba dhuumaha shidaalka iyo shidaal la'aan ku dhici doonta Mareykanka haddiiba uu dagaal ka qarxo dalka Ruushka, ayaad moodaa arrintan inuu dhiran dhiranayo oo si walba ay tahayba ka warwareegayo dagaal inuu ka qarxo Ruushka iyo Ukraine, isagoo halkaas ka ilaashanaya danihiisa ama ka baqaya shidaal la'aan ku dhacda dankiisa. Kulanaan wax badan saxaafadda la wadaagin ayaa maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweynaha Ukraine. Dadweynaha caalamka ayaa walaac badan ka qaba inuu xilli walba qarxi kara dagaalka saddexaad ee adduunka, isla markaana saameyn nafeed iyo mid dhaqaaleba keeni kara. Qaar ka mid ah waddamada awoodda ku leh caalamka ugu horreeya Jarmalku ayaa isku dayaya hab walba oo looga baaqsan kara dagaalkan adduunka maanta curyaamin kara ee dib u celin kara dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa intaba. Ukraine tan la isku haystay ee Ruushku rabay inuu goostambeyta ku rito ayaan iyada qudheedu ahay mid la dhayalsan karo, islamarkaana haysata hubab culus oo horaan loogala wareegay Ruushka iyo weliba hub casri oo horaan ka soo gadatay dalka Turkiga. Sidaa darteed Ukraine ayaad mooddaa inay diyaar u tahay ama u toogayso dagaal walba oo xilli walba qarxi kara. Dowladda iyo shacabkaba diyaar garow xooggan baa ka muuqda. Intaasi waa qaar ka mid ah gaaxda wararka colaadda Ruushka iyo Ukraine oo la filayo inuu dagaal ka qarxo maalmaha soo socda. Wixii ka soo kordhana wada socon doontaan saaxiibayaal. Halkaad kala socoteenna waa channelka Rugta TV ood maalmahanba kala socon doontaan xiisadan iyo xamaasadda ka soo kordha Ruushka iyo Ukraine.